daraadadii shalay ka dhacay gobolkii aad ka soo jeedaan arrinkan ma kaga hadashay waxba ka sheeg ma anagu loo hoosay arrimahan badda heshiiska Soomaaliland la gashay Itoobiya idinka mowqifka aad ka taagantii gudoomiye maadaama kulankan maanta isku timaadeen bulshadu si weyn indhaha ku hayso maxaad ka leedahay halkan aan ku suganayo hotel Masoore magaalada Hargeysa maanta waxa ka dhacay kulan ballaaran isku yimaadeen xildhibaanada golaha baarlamaanka ku metela gobolka Awdal ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee Soomaaliland iyo soo kala tole aqoonyahanka wax garadka iyo mudanta gobolkaasi kulankan oo ahaa qada sharaf uu sameeyay gudoomiye guxigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cali Xaamud Jibriil ayaa ahaa mid ay xiskiga weydiinayeen arrimaha siyaasadeed ee dalka ku soo kordhay markii kulankan soo dhamaaday waxa telefishinka saabis ku dayay in wax ka weydiiyo gudoomiye guxigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Cali Xaamud Jibriil oo jeedada kulankan uu sameeyay iyo waxa lagaga hadlay balse gudoomiye Cali Xaamud Jibriil waxa uu ka gaabsaday in kulankaasi uu faahfaahin ka bixiyo isagoona sheegay in kulanku uu sii socon doono marka ma la oran karaa waxaad kaga hadlaysaan arrinkan ku soo horay xaaladda siyaasadda waxba ka sheegi maayo daraadadii shalay ka dhacay gobolkii aad ka soo jeedaan arrinkan ma kaga hadashay waxba ka sheegi maayo anagu loo hoosay arrimahan badda heshiiska Soomaaliland la gashay Itoobiya idinka mowqifka aad ka taagantii gudoomiye maadaama kulankan maanta isku timaadeen bulshadu si weyn indhaha ku hayso maxaad ka leedahay waxba ka sheegi maayo waxaan noo hoosay waa waxba ka sheegi maayo waxba kama sheegayo marka bulshada ma kamaanta waxaad sheegaysaa waxba maanta waxba sheegina noo socdaan ilaa xilliga marka laga yaabo inuu soo gabagabo garan maayo inkastoo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo kulankan ee Hargeysa ku yeesheen iyo ujeedkiisa haddana ila xogaal waxay telefishinka saab xaqiijiyeen in shirkan lagaga hadlay arrimaha ka taagan gobollada Awdal iyo Salal ee la xiriira heshiiska dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya iyadoona sidoo kale talo la sheegay in kulankan lagu soo hadal qaaday xiisadaha ka dhashay heshiiska badda ee ka taagan gobolka Awdal iyo Salal iyadoona shirkan uu sii socon doono lana filayo in maalmaha soo socda laga soo saari doono go'aanno khusaya gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Soomaaliland kulanka ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha baarlamaanka ku metela gobolka Awdal iyo waliba aqoonyahanka wax garadka gobolkaasi waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu maalinimadii shalay magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal uu ka dhacay mudaharaad ballaaran kaasi oo lagaga soo horjeedo heshiiska dhanka badda ay kala seexdeen Soomaaliland iyo soo kala tole Itoobiya amsad al xawararka telefishinka saab magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilisteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121